كل وعنا وناكسان إذا لهن تيم بيخيار تهودا نجلا حري داي ميل كاستي ودوني ذا كجوكتان ومركلة يوحو من تين فاقدة دا وحنا دا وضيال برنامج كنا عندي ردا كوساري دونا هدو ربيد مو وضباي كي بديه مدحوينا هما ملكا سومالي لانا يا سراكيشا كوسوغان دوليد كان مقالة اللاس عانو دي قوش عدا وحا وغبطي مدوت دبعيشا انقبيا هم باي كوحو ريان كوحا وكوت المامين اي كوسو دولين قبل كاسول عرين تلا يا كوسو هقا قيسا حلي اي اندوالبا اي كو قدو جورين اي حاجة كوب أروسي حوغان لبادا دان واحوغا جايتكي يا مامركا سومالي لان وعنا داود ياليدين هاينا حوغيه وقودن بيي اي ديگانا دا سيكو سابسين يا وليبا داقال كالاقا عبسي قابو كاسيو ويكان دون اينو نقدو ميد اهلي باريغا danka kala hadaan u gurguurno dhanka iyo koonfurta Soomaaliya kooxda Al-Shabaab oo khilaaf xoogan soo kala dhexgalay ayaa la tilmaamay inay birta iskaas leeyahay kuwaasi oo ku dardamaya gacan ku haynta madaxda ugu sareysa ee kooxda Al-Shabaab maad karate iyo koox kale ayaa doonaya dib ahaan bay inay afgabi ku sameeyaan kooxda Al-Shabaab dalcad waxaa ka dhacay dagaal xoogan oo u dhaxeeya dawladda federaalka ee Soomaaliya iyo waliba kooxda Al-Shabaab taasi oo la tilmaamayo in gabi ahaanba kooxda Al-Shabaab lagaga toogaanooday dagaaladii ka socday gobolada dhexe waxaa kale oo daawadayaal barnaamijkeena aan ku qaada dhigi doonaa haduu rabbi idmo dawladda federaalka ee Soomaaliya oo doonaysa qaybtii labaad ee hawlgalka in ay ka bilowdo Jubaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya qodobka kale ayaa ino raaci doona barnaamijka waxay kala qayb gali doona saaxiibkay gooni iyo waliba Bidhaan oo inta badan ka faalooda xaaladaha ugu dambeeya dalka Soomaaliya markii hore soo dhawaada Bidhaan iyo Gooniyo waa dhawaadona ma soo dhayn ee bal Gooniyo hadda kugu horeyno xaaladaha ugu dambeeya magaalada Lascaanood Balnoot taabo ee horta furugado magaalada Lascaanood maanta Jimcaha way degan tahay joogeeda in wax dagaal kama jiraan laakiin waxa jira dhaqaaq labada dhinac ay wadaan kadib markii Muuse Bihi Cabdi uu la soo hadlay saraakiisha ku sugan deegaan Goojacade asagoo u qabtay muddo todoba maalin ah inay ku xorayaan oo ka saaran ciidamada Soomaaliland iyo ciidamada SSC ee ku sugan magaalada Lascaanood hadii ay todoba maalmood ka saari waayaan dhamaan saraakiisha dhanba xilka laga qaadi doono marka xaalad halis ayaa soo ku soo wajahan saraakiisha ayagoo isku dayay inay dhaqaaq sameeyaan weerar joogto ahna ay isaga ay ku sameeyaan ciidamada SSC waxay heleen gurmad aad u weyn kala shalay soo gaaray in baawr aad u farbadan hubka in culuus wado waxayna qorsheynayaan maanta oo Jimcaha ka bilaabato ilaa Jimcihiisa kale inay gacanta ku dhigan magaalada Lascaanood amarkan waxay ka heystaan Muuse Bihi Cabdi wuxuuna sheegay in aan la daawan karin SSCO maamulka Goojacad ku celinaya ciidamada Soomaaliland marka wuxuu leeyahay waa inay qabataan magaalada si degdeg ah waliba muddo todoba maalmo shalay waxa warkeena ku sheegay in nin taliye ah oo deeq liiraado oo ciidamada SSCO hoggaamiyo inuu sheegay laba maalin kaliya in looga saari karo nimanka reer Soomaaliland gabi ahaanba gobolka wuxuu sheegay maalin waxa weerarka laga bilaabay weerar Goojacade waxaana la geyn doonaa Arcade maalinta ku xigta Arcade laga bilaabay waxa la geynaa Oog labadaas maalin bis aan ugu filno yar ayaguna amar ay soo saareen waxa leeyahay toddoba maalmood waa in looga saara in xal yiraahdo in SSC deegaanada ay kaga sugan yihiin Sooldhan marka sargaalkan sida ku haya waa uu ka soo goostay iyaga miyaa Soomaaliland ku tirsanaa maya kama soo goosan waa abaanduulaha guud ee ciidamada SSC waa waxa la yiraahdaa in Deeq Cabdullaahi Maxamed ayaa la yiraahdaa waa ninkii xalay hadlay baraha bulshada qabsaday marka wuxuu sheegay in muddo kooban oo loo maalmood kaliya in Soomaaliya looga saari karo deegaanada laakiin wuxuu yiri waa hadii shacabka iyo dadka deegaanka ay garbaha is qabsadaan uguna talagalaan istaraatiijiyad ay dejiyeen in macnaha lagala shaqeeyo ee suuragasho wuxuu yiri waa laga saari karaa marka ayaguna ayuu arrinta iska jawaabaya ama ka dabaqtamay ay waxay sameeyeen saraakiisha Muuse Bihi Cabdi ay la hadleen wuxuuna saraakiisha ku amray muddo toddobaad ah waa inay kasoo qabsadaan Jimcahan iyo Jimcihiisa kale intuu dhexeyso waa inay macnaha ka saaraan SSC deegaanada kaga soo yihiin iyo ciidamada Puntland sida uu warka u dhigay wuxuuna sheegay hadii arrintaas ay dhici weyso in saraakiisha gabi ahaantood bala bedelay Soomaaliland dhibaatada haysato waxa waaye saraakiil dhallinyaro ah ma haystaan saraakiisha waxa hogaaminaysa waa niman waayeela ah oo da'ah waa raggii siyaad bare ay la shaqeyn jiray iyo wixii ka horreeyay marka in waa rag in duqnimadaas iyo waayeelnimadaas wax looga raadinayo iyo khibrad laakiin hadda dhallinyaro ayaa soo baxday oo taktikada dagaalka la wareegtay oo qaabka tababarada casriga soo qaatay qaarkood ciidamadaasi waxay ka mid ahayn gorgor qaarkood waxay ka mid ahayn danab kuwa waxay ku soo tababarteen wadamada dibaddiisa marka in dhallinyaro yaryar oo farsamooyin iyo taktik dagaal soo bartay ayaa jira oo wadamada dibaddiisa ku soo tababartay laakiin nimankan waa saraakiishii dowladda siyaad bar waqtigeedii tababar ka haystay oo wadanka gudihiisa iyo waagii Itoobiya la dagaalamay wax soo bartay marka in taktikada dagaalka waa la kala jeheeyaa kuwan dhallinyarada ee cusub wajiyo cusub ayaa dagaalka u yeelan wax badan ayna fahansan yihiin oo odayaashii hore aysan fahansanayn marka Soomaaliland dhibaatada haysato waa duqeytada ay ka dhigan hormuudka taasoo dagaalka aan si fiican u wajihi karin ayagoo sheegay
sheegay mar walba inay dagaalka ciidamada u dirayaan laakiin ayagu ay ka dambeeyaan ay leeyihiin galab taasna taktikada dagaalka ma ahayn horjoogayaasha ayaa dagaalka la galiya ayaga ayaa dagaalka qayb qaato jehiyan ciidamada ilkii la furgado aad iyo aad baad u mahadsan tahay ebdhaan waxaad ku dari lahayd dagaalkan laga cabsi qabo ee xoogan ee madaxweynaha maamulka Soomaaliland uu leeyahay waa in si degdeg ah lagu xoreeyo magaalada Laascaano horta arintu waxay ka dambeysay kulankii maalmada shalay dhaxmaray ee golaha wasiirada oo uu shir gudoomiyay madaxweynaha Soomaaliland kaasi oo ka codsaday in si degdeg ah magaalada Laascaano loo qabto waxaana looga gol leeyahay ama loo jeedaa in Muuse Bihi uu dalbaday in la dhaxdhaxaadiyo isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ay ku kulmayaan dalka Djibouti marka intii kulankaasi Xasan Sheekh iyo Muuse uu san dhicin ka hor yaa wuxuu rabaa in qayb ka mid ah magaalada Laascaano inuu gacanta ku dhigo ama magaalada uu gacanta ku wada dhigo waayo istaraatiijiyada ee dejiyeen waxay la mid tahay tan ka horreysay ee ahayd markii ciidamada Mareykanka ay mataan dowladdu ku sameen rabeen barbare ay mataan ay u rabay inuu qabto meel Laascaano oo ay suurta gal weeyday asagoo hubkiisa wax jiraan wato haddana maalmada shar waxa arkayna gawaari xamuul ah oo aad u waaweyn oo Djibouti laga keenay oo hubkuna ay isee kala duwan mataan ay ku jiraan wali ugu badan yiin hubka mataan ay duqeymaha waaweyn loo adeegsado magaalada dhulka lagu dhigi lahaa iyay keensadeen kuwaasi oo idoonaya in magaalada mataan ku baabiyaan marka waxa kaliya ay awoodaan waxa way waa istaraatiijida ah in magaalada la duqeyo laakiin dagaal folka fol ah inta badan ma awoodaan horeyn u awood waayeen marka hubka shalay loo keenay waa hubka asaga ah wuxuuna ula jeediis waxa way marka inta Xasan Sheekh uu la kulmin ka hor in mataan arintan iyada ah oo meel iska soo saaro oo magaalada uu mataan u qabsado waayo Xasan Sheekh uu la kulmo waxa lagu aadinayaa Muuse Bihi mar walba ka qaad ciidanka goob jacada dhahad waxay noqonaysaa magaalada Laascaano amnigeeda aniga hayo si shalay ay dhahayn ay dhahayn waa Laascaano ee gobolka Soolba anaga gacanta ku hayna amnigiisa marka taas meesha ka baxaysa mid kale Muuse wuxuu mataan Xasan Sheekh ku dacweeyay ama dawladda federaalka in Puntland ee dagaal istoosa ugu jirto taana qayb ay mataan ka tahay oo meesha way ka baxaysa hadii mataan Soomaaliya u suurta gasho in Laascaano ay qabsato laakiin ala kulli xaal taas mataan wax suurta gali karta ma aha ciidamada ISIS deergar wuxuu gambi mataan ay ku jiraan si iska caabin lahayn ciidamada Soomaaliland ee dowladda ku soo qaaday gobolka Sool aad iyo aad baad u mahadsantihiin dawadayaal waxaa jira sir ay fakiyeen xarunta ay inta badan dadka ajaanibta ay ku sugan yihiin ee xalane taasi oo la tilmaamayo in magaalada Muqdisho gabi ahaanba ay ku jiraan baabuur qaraxya kuwaasi oo la tilmaamayo in dhulka lagu dhigi doono magaalada Muqdisho arrintan iyo xogta ay fashiliyeen iyo weliba dawladdu sida ay uga falcelinayso waa in la wadaagi doonaa balse kooxda Al-Shabaab oo dhexdooda uu dhexmaray dagaal xoogan ayaan ka wareysan doonaa saaxiibkay gooni qaab ku dhacayaan kooxdan ee khilaaf xoogan bay dhawaalaba ku dhex jiray deegaan hoostaga Ceeldar ayaa shabaab ku dagaalameen xalay fiidkii kadib markii ay isku qabsadeen inay dhameystiraan rag ku soo dhaawacmay dagaalada lagu la jiray nimanka yaraa dowlad federaal Soomaaliya maalmihii la soo dhaafay howlgalka ayaa ka bilowday shalay ay ugu dambeysay waxaa laga qabsaday Galcad oo weerar dhowr jeer ciidamada gorgor iyo danab intay ku qaadeen kala wareegeen Galcad Galcad waxay qabsadeen waqtigii taliye ku xigeenka ciidamada danab la dilay ilaa hadda waxay haystaa shabaab xalay ilaa shalay waxaa weerar ku qaaday ku ekeeyay ciidamada gorgor iyo danab wayna ka saareen oo Galcad way kala wareegeen marka kala wareegeen waxaa jiray rag ku soo dhaawacmay dagaalkaasi shabaab marka waxay isku qabsadeen in saraakiish dadka ku soo dhaawacmay dagaalka in macnaha la dhameystiro qaarna waxay leeyihiin lama dhameystiro raggan waa la daaweynayaa marka daawo uma hayno hal dhameystiro iyo lama dilayo dadkan waa la daaweynayaa labadaas hal isku qabsaday ayaga ayaa marka dagaal isku bilaabay waxay iska dileen saddex horjoogo oo shabaab ka tirsanaa ayay barti ku dileen oo labada qol isdagaasha iska dileen waxay kale dhaawaceen 9 qofood oo ka mid ah milishaashii marka waa la isqabsaday odayaal ee muranka qayb ka ahaa oo ayaa la xirxiray deegaanka Budbud la yiraahdo oo hoostaga waa dhulka oo Xasan Maxamuud ka soo jeedo ayaa macnaha lagu xirxiray odayaashii murankaani waxaan dhaliyay shabaabkana la shaqeeyo oo deegaanada Galcad iyo waxa soo staga jiran rag kale shaqo jira sagaadka odayaashii dhana way xireen ee ragga dagaalka sameeyeen way xireen waxay ku xireen deegaanka Budbud la yiraahdo aan dagaalkan halkaas ay ku dhaxmareen labadooda marka nimankaani mar walba waxay isku qabsadaan qaabka dad la dilayo iyo waxa jira amniga sida loo sugay howlgelinta waxaas isku qabsadaan hadda dhexdooda waxay isku haystaan muddooyinka lasoo dhaafay jilib ay waxay ku xiraayeen ragga ajaanibta ah ama weerar ay ku dhex marayeen nin la yiraahdo Macalin Jaabir oo kasoo jeeda Kenya ayaa lagu weeraray 3 maalin ka hor magaalada Jilib waxaana weerar mahad karatay nin ka socda Maxamed Amin la yiraahdo oo isku beelna ay yihiin beesha ceer ee ka wada dhasheen ayaa waxa weeraray rag ajaanib ah oo ku sugan Jilib raggaasna waa Kenyan intooda badan marka waxa la isku haysto waxa waa rag fara badan oo saraakiil ah oo shabaab ka tirsan oo wadanka Kenya u dhashay ayaa la dalacsiiyay waxaana dalacsiiyay Axmed Dirye ninkaana Axmed Dirye waa ninka ugu sareeya shabaabka
marka ninkan mahad karataan arintaas ayuu diidan yahay marka wuxuu bilaabay inuu ajaanad weer ku qaado marka shabaab dhexdooda ayaga ay isku ugaarsanay marba waji isku ugaarsanay mar dhaawacyada isku dagaalayaan oo iska dilayaan marna wax isku dagaalayaan ee rag ajaanadtu xilka loo dhiibay ay qaar ko diiday marka shabaab wali qabiil kama dhamaanin saas ay dhibaatooyinka ay ku keenayaan mar walba marka dambeysan ciidamada dawladda ayaa ku sii fiday deegaano cusub intali odwaa oo halan wuxuu sheegay in mar dhaw la soo afjir doono shabaabka deegaanada galgoodka ka soo yeena laga xoreyn doono aad iyo aad baad u mahadsantahay dawadiyaal barnaamijkeenni waxaad ku maqlayseen in xalana ay ka soo baxday sir lagu tilmaamayeen kooxda al-shabaab ay soo geliyeen magaalada muqdisho qaraxyo waaweyn oo ay ku doonayaan inay ku bartilmaamadsadaan goobaha dowladda iyo weliba goobo la tilmaamay in ay danagaara ka leeyihiin haddaba arrintan ayaan wax ka weydiinay gooni oo inta badan indhaha ku ayay xogtaasi gooni qaabkii wax u dhacayay horta magaalada muqdisho waxaa soo gashay leen laba qarax oo aada u waaweyn dan baawrtan aan dambeylaha loo yaqaano iyo jadidiyashaa baawrta liiraado laba ah ayaa ka soo galay dhanka shabeelaha hoose sida wararka xogta ay sheegayso mid wuxuu ka soo galay leeyahay beer ku taala qoryole midna wuxuu ka soo galay beer ku taala janaale labadaas beer ayaa lagu soo dhex sameeyey labadaas beer laba nin oo beesha habargeer u dhashay ayaa beeraha iska leh waxaan leeyahay qaraxyada ayaa lagu sameeyaa midna waxa u dhashay beesha saruur midna waxa u dhashay beesha ceer mid waxa la yidhaahda maxamed warsamaa layidhahda beerta janaala ayuu leeyahay marka midka kaleetana asagana beer qoryole ku taalo leeyahay laakiin magaciisa rasmi umaana helin labadaas gaari mid wuxuu taagan yahay guriga cabdiqaasim oo ka deganaa magaalada muqdisho gaar ahaan kaasi balaara dhanka ka xigto suuqa bakaaraha oo waagi siyaad bare ayuu lahaan jiraa leeyahay gurigaas hadda maaha waqtigii siyaad bare ayuu lahaan jiray gurigaas cabdiqaasim waana caan bakaaraha dhankeeda kaasi balaara wuxuu ka xigaa dhanka bakaaraha ama kbb xaafada loo yaqaano gurigaas uu ag yaalaa leeyahay mid kalena wuxuu yaalaa suuqa khudaarta ee suuqa bakaaraha ayuu yaalaa gaar ahaan suuqa khudaarta suuq qudaarta waa caan masaajidka cooska ay u dhow yahay waana meel inta badan khudaarta ay kusoo degto marka labada gaari meel labadaas meel ayay kala yaalaan layidhi marka qaraxyada saaran waa qaraxyo aada u culus waxaa marka loo isticmaali karaa in gaari si toosa laysugu qarxiyo ama waxaa kaloo loo isticmaali karaa in hubka qaraxyada saaran in tartiib tartiib miinooyin iyo barnaamijyo inta loogu dhigo magaalada lagu qarxiyo teda kale waxaa leeyahay meelo la furay oo maxaa layidhaha ganacsi ah oo beryi lasoo dhaafay la furay oo layidhaha juba supermarket iyo kuwa waxaa la furan leeyahay meelaha supermarketyo cusub ayaa la furay kuwaasna waa loo dan leeyahay maadaama shabaabka aysan cashuur ka qaadanin in la weerari doono meelaha moolalka waaweyn maaragtay oo magaalada ku yaallo ayaa la weerari doonaa qorshaha uu yahay leeyahay shabaabka inay weeraraan marka digniinta la bixinaya waa meelaha suuqyada iyo meelaha moolalka inay shabaabka qorsho wataan ku qaran marka waxaa la isweydiinayaa gooniyow haddiiba ay og yihiin meelaha ay yaallaan maxay ciidamadu uga howlgali waayeen arrintaas arrintan xalana ayaa soo tusisay dowladdana way la wadaagtay laakiin dowladdu xil iskamay saaran dowladda iyadoo sir lala wadaago ama wax loo sheegay ayaa haddana iska aamustaa inta badan oo ciidamada waxyaabahaas loo sheego ma sii danayaan hadhow markuu qarax dhaca ayay indhaha taagaan marka xalana waxaa kaloo laga sheegay in baabuur badan oo 10 gaari inay magaalada soo galeen dhanka Balcad iyo dhanka maxaa layidhaahda Afgooyba inay kasoo galeen laakiin hadda labadan gaari ayaa xaqiiqo loo helay oo labada gaari ugu muhiimsan magaaladana taallo meeshay taallana la ogaado waa labadaas marka ciidamada dowladda laga rabaa in arrinta meesha lagu sheego isku war ay ka qabtaan baaritaan ay ku sameeyaan si deg degan waxaa waaye ee baawurta ee la sheegay inay dabagal ku sameeyaan haddii ciidamada dowladda arrinta iska gaabiyaan dhibaato weyn ayay kasoo gaari kartaa ciidamada waxay kale dhibaato kasoo gaari kartaa dadka shacabka arrintaasna waa in laga hortagaa aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaal barnaamijkeenni faaqidaadda inta ayaan ku soo gabagabayneynaa intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan madlamada waxaan kaga tegana sida iyo nabadgelyo